waxaan ahay fanaan isku taxallujiyay inuu fanka soomaaliya wax kusoo biiri kara inaan isku arkay oon aan dharkaa ka soo galay. Ka waran marka adiga heese badanaad samaysay, heestaadii kugu horeysay ama heesaha ugu horeeyay mid ka mid ah balna xasuusi oo markii ugu horeysay aa qaaday? Walaa waxaa ka mid ahaa heestaas waxaa la dhahaa hees ammaan ay ahayd, maadaama ay soomaalida maamaada rag isfaashuari isnuugtay kuwaa dhahay, kuwana waxay dhaheen ammaani afkaaga kaagama sokayso maamaa kalaa dhahayso. Marka ani waxaan qaatay kii ammaani afkaaga kaagama sokaysa, markaasaan qaaday heestaas. Hayee noogu luqeybal. Macaano mursal macaani macaano malab macaani macaano midab macquuli macaano mursal mutes macaano jecel miraali mamanta muqdisho ammaani macaano midaad mudniidba mihiim hila meel maraysa. Saas isku dhexeysa. Marka heesta markaa lifaysay ujeedada inaa is ammaanto un keliya may ahayd, mise waxyaabo kaloo kugu dhaliyaa jiray? Maadaama runtiidii aan dhahay wax waa samayn kartaa ayaan waxaan isdhahay, horta kuugu hore aad isku broobe intaad qof ku broobeyn. Markaa saasay ku imaatay. Marka adigu waa isku broobeysay, ka waran heesta guul intee la egay gaartay marka? Wallahi heesta aniga ilaa hadda waa qancisay, si fiican ayaan u socday. Haye, dadka say u arkeen, dadka markay fariimo kuu soo diraayaan oo kale say u arkaan? Waa dad badan ayaa yaabay oo dhahay war ninkan muxuu isku ammaanay. Marka qof iscaay ma aragteenaan dhahay, su-aashi iyo jawaabaan u raadiyay. Marka way soo waayeen qof iscaynayo oo dhahay aniga waa xumaay, aniga waa saasa ahay. Marka waxay noqotay qof walba inuu si dadban isku ammaano, si toos inuu isku ammaano, marka ani si toos ay ugu gudboona. Heesahaaga kale ee midda caanka noqotay waxaa ka mid ah Kackac, Jacayl u Kac, heestaas ka waran ayada? Waa sax, heestaas waxay ka mid tahay heesahayga ugu caansan. Marka waana hees duraarujin, wax walbaba waxba baraarujin u ah. Heese wadaniye oo baraarujina jiro, heese jacayl oo baraarujina jiro. Marka heestan waxay ka micno tahay heesta jacaylka ee baraarujinta dhalinyarada, in ay hamigooda kalgacalka ama jacaylka la dhahayo ay baraarujin u tahay, in qofka markuu qofka kale ka jiifo uu ku ataago oo uu yidhaahdo ma jacaylku u kacdid oo hurdada aa ka kacdid, maadaama ay leedahay hurdada ka kac, halow baby, halow hooda, halow huunno, halow heybi, halow hiili. Intaana heesta miraheeda u galin, laxanka sideed ku saartay, muusiga sidee ku saartay, muddo intee la eego kugu qaadatay? Wallaahi muusig waxaa saaray yar saaxiibkay ee Cabdirasaaq la dhahayo. Marka anigana ereyada iyo laxanka anaan lahaa, marka saasaan ku sameynay. Laxameynta ka waran muddo intee la-eeg kaaga baxday? Marka heesta in ereyada se isula dhacayaan inaad keento sida ay tahay oo aad ugu luqeynayso inaad alifto, muddo intee la-eeg kugu qaadatay? Wallaahi heesta laxankeeda waxaa waaye laba laxan waaye. Laxanka heesta qaybta hore kackacdahays iyo qaybta dambe halow baby days waa laba laxan oo kala duwan oo isku imaanaya, laakiin oo laisku lamaaniyay. Laakiin waxay iskugu imaanayaan waxa waaye waxay ugu qaadatay adi waqti yar, ma waqti aan 10 daqiiqo wax lamid ay ugu qaadatay. Heesaha kaleetana waxaa laga yaabaa hees inay kugu qaadato laxankeeda oo kugu qaato nus saac oo ku dhibo, haddana aysan fiicnaan heesna inay 10 daqiiqoba ka yaraato 5 daqiiqo kugu qaadato laxankeeda oo laakiin ay kuu kala kacdo. Marka waxaan waxa uu qudratillah waa oo heybad ilaahay bixiyo. Marka heybad ilaahay ku siiya inay taa u aragtaa? Noogu luqeyb bal ereyada marka heesta Kackac, Jacayl u Kac. Saan isku dhaceysa Jacayl jihaysan, jecel joog dheer, jecel jilisti, jecel jadaali, jecel jiro joog, Kackac hurdada kaka, halow baby, halow hoodo, halow huunno, halow heybi, halow hiili, halow heesa. Ujeedada oo fanka ugu jirto oo heesaha u qaadayso faladegan ahaan maxay tahay? Waa hami aan ku faraxsanahay oo aan leeyahay meeshaas fanka inaan kasoo bixi karaa isku dareemay. Waxaa waaye on waa ku waa magac oo aan leeyahay, magaca ku yeelatay fanka ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, maadaama aan qof Soomaaliyeed oo jecel dadkiisa iyo dalkiisaba ahay, dadkiisan magac ku yeesho. Marka ku waxaanba kasoo bilaabay inaan dadkayga iyo dalkayga magac ku yeesho, waxaana ka arkay inaan fanka magac ka yeelan karo. Haddaan usoo noqono marka 2020-ka bilow ah, ka waran marka fariintaadu maxay tahay? Heeso maxaa ugu targashay sanadka soo wada? Wallaahi heeso badan aan soo socday, sida heesta sportiga iyo heeso kaloo fara badanba. Fariintaada marka ugu dambeysa dadka u diraysid maxay tahay? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee heesahayga ku xiran ama aniga ugu xiran, marka waxaan leeyahay waxaad iga sugtaanba waa maxaa waaye wanaag iyo sharafta fanka oo aan kor inuu usii qaado aan jeclahay, kuwa kor u wada inaan ka mid noqdo.